اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رسول كان محمد عليه الصلاة والسلام وحجر وحيا ببضا أو إلهي أشيغي ونوح يودي غيب ككمد آية كواسو سيدي أشيغي رسول صلى الله عليه وسلم أدعي والله أركي قاركود قارنا أي سو صعدان وحيابها غيب ككمد آه إلهي وإساقو وصوبان لغي رسول كيس عليه الصلاة والسلام رسول كنا ونغي نوسو قد بيه وحكمد آه إنا إيمان دونتو وقت أي دينة إسلام كو غاري دونتو غوري كستا أو الدنيا دا كور كيس كسوغن سيد اللغة سووريي تميم الداري رضي الله عنه وارضاه في الحديث الصحيح قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل. سيدة تميم الداري رضي الله عنه وأرضاه لقسو وريي كنسوغا صحيح الحاكم هو حديث صحيح كواه على شرد البخاري ومسلم إمام الألباني نأوي روا صحيح هو أي سوريان إمام أحمد الطبراني البيهقي يقار كلبا وهو رسولك اللي يلي صلى الله عليه وسلم دينة إسلامك وحا إيمان دونتا ما وقت أي قاري دونتا ميل كستا أو أي هبينك يدرارت قاران ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين إلى هنا وقت قاس مركو يمادو كما تيجي دونه قوري كليه oo adduunka korkiisa ku sugan ha ahaado mis qasri ah oo ka kooban ka samaysan leban iyo marmar iyo maxay ahayd wuxuu doono, ama ha ahaado guri yar oo bulcawsa ama baybay yar oo maryo yaryar oo laysu geegeeyey ka samaysan ha ahaade, mid aanu geli doonin diinta Islaamku ma jirto. Ay ku geli doonto bicizi casiizin aw bidulli daliil, ku geli doonto cizi iyo sharaf أما الذل هي تحقير أي كجلي دون سيدا هل كائن وقعد رسولك صلى الله عليه وسلم وحقوق بشارين يا حديث كاستدك مسلمين تأه أصحابتي خاصة مركا لنولي إيضادك مسلمين تأه يكدن بيبا إن مالنتي إسلام لبلابي إيه كبعي إيه يرى أصحاب تقار كود بون رسولك عليه الصلاة والسلام إيه إلهي وحيودي أرنتا غيبك أشيك وشيدد وحيتها أصحاب تأين قلبك أدجسو أصحابتا أركيسا قريش حوغيدي أولادك على ميسا تدكي مسلمك هاي ترادة يرايا مركا كسو بيري إسلام يهودي أو مؤامراتك كوة دو أي أركيان عادوغي كالي كوحيرنا أو أي أركيان إيغونا وحي سمينيان سيو إلهي سبحانه وتعالى قلبكي مؤمنين تا يرى ترادة يرايد قلبك أغدتشي أي رسول كيس عليه الصلاة والسلام أغو حيودي إناي إمان دونتو مالين آنو تشري دونين قوري كليا oo aanu islaamku geli doonin adduunka korkiisa. Sidaas darteed ilaa maalintii uu Ilaahay ku soo dejiyay rasuulka alayhi salaatu wasalaam diin alislaam ee uu ku soo dejiyay iqra bismi rabbika alladhi khalaq laga soo bilaabo, ilaa maantada aynu joogno islaamku wuu korayaa. Dadka islaamka aan hore u ahayn ee ku soo biirayaana maalinba maalinta ka dambaysa ayay kasii badanayaan. Dagaal kasta oo lagu hayo, مؤامرات كسته او لو دغه ميل كسته او ادويد اينو مانتا اركينو وحوي اسلام كو كفديا قارد كسته او ادويده كميدا او قار كود كنتن سنادود كهور ان اسلام وح لا يداه دا جيرين مانتا سيده او غفديو وا وح لا ياب لوي ودمر ادويده او باور كا وين او خوغ بدن او دقالها وين او هورمر كا وين
ayaad moodaa xataa inuu yahay islaamku maanta siduu ugu fidayo ay la yaab leedahay. Xataa North Pole-ka, kugta ugu sarreysa adduunyada ee aan dad sidaasi ku noolayn, dad yaroo Eskimos tira yaroo la yidhaahdo mooye, oo dhulka ugu barafka badan adduunyada masalan, islaamkii wuu galay, masaajidada laga dhisay ilaahay unbaa qiyaasi kara qofkii aan ogeyn. Sidaas darteed Pew Research Center niman la yidhaahdo oo yuhuuda oo darsa diimaha adduunyada iyo kobcitaankooda ama koritaankooda ayaa waxay publish gareeyeen 2020-kii waxay publish gareeyeen report ay ku darseen koritaanka diinta islaamka khaasatan. Reportkaas maalintu soo baxay joornaalada adduunyada, TV-ga, radio-ga, media bloggers, waxa media adduunyada nooc kasta ha ahaatee. Reportkii bay qaateen waanay faafiyeen. Waxaynu arkaynaa ama waxaynu halkan ka maqli doonaa riboortyadaas ay TV-ga iyo joornaalistka iyo radio-ga iyo miidiyada kaleba ay faafinaysay 2020-kii oo ay leeyihiin diinta islaamku waxay ku koraysaa xawli cajiiba, waxaanay ku koraysaa dalalkii Yurub iyo Ruushkii iyo Chinahii, adduunyadii aan islaamku hore u aqoonin ama uu islaamku aada ugu yaraa ayay diintii islaamku xoog ugu fidaysaa. Halkan bal aan maqallo iyagii, macnihii TV-gii iyo radio-gii iyo adduunyadii reporterskii oo ka waramaya xawliga ama maxay ahayd spiirka oo ku fidayo islaamku, aan halkan ka dhageysano insha allahu tacaala. 20,000 Americans a year decide to convert to Islam. These converts say they don't regret their decision at all. Growing numbers of young Australian men and women who are converting to Islam. One of the world's largest religions is gaining followers from a very unlikely community. A growing number of Hispanics are changing their religion and following the teachings of Islam. The number of converted Muslims in Norway increased to at least 3,000. 4,000 personnes en moyenne chaque année, généralement des jeunes et de culture ou de foi chrétienne, choisissent de devenir musulmans. The latest U.S. census suggests many of them are turning to Islam. According to a report by Faith Matters, the U.K. is seeing a surge in Brits converting to Islam. In the last year, around 5,200 people in Britain converted to Islam. As many as 100,000 have converted in the last decade. Here in the United States, while the Muslim contingent numbers an estimated 7 to 8 million, it's growing rapidly. 20,000 new converts each year, four times as many women as men. Islam is the fastest growing religion in all of Canada. Laut einer Studie sind seit 2004 jedes Jahr rund 4000 Bundesbürger zum Islam übergetreten. Das sind viermal so viele wie in den Jahren zuvor. It's the world's fastest growing religion, Islam. Islam is the fastest growing religion in the world. Islam remains the fastest growing religion. Converting to Islam. The 100,000 converts now is up from an estimated 60,000 10 years ago. The majority are women with an average age on conversion of 27. Despite those statistics, Islam is the fastest growing religion in Europe. But Islam has actually been attracting more and more Americans every day. That may be no surprise, since a quarter of the estimated 6 million Muslims in the United States are converts. Growing numbers of white British women are converting to Islam. But why would they want to give up all the freedoms their Western life allows? I don't know if you're aware, but recently there's been a rise of Latinas converting into Islam. So why are they doing it? Crossing over. Why so many young Australian men and women are now converting to Islam. So what's going on? What is compelling so many young white women to convert to Islam? According to that same population projection, Muslims are the only major religious group expected to grow faster than the global population as a whole. Reporteriska aynu maqalay oo adduunyada korkeeda wadamo badan oo kala gedisan iyo afaf kala gedisan inoogu sheegaya waxay leeyihiin diinta islaamku xawli cajiib bay ku fidaysaa. One of the fastest growing religion in the world. Halala waxa diima adduunyada jira oo dhan waa ta ay ku soo biirayaan dadka ugu badan ee soo muslimaya.
waxay leeyihiin dalka Mareykanka oo ay ku nool yihiin iminka 7-8 milyan oo qof, kana badan runtii. Sanadkii walba waxaa soo muslima oo diinta kusoo biira Islaamka 20,000 oo qof, 75,000 waa dumar, kuwa kusoo biiraya dalka Mareykanka. Australia iyo Norway iyo Scandinavian countrieska kale waxay leeyihiin dhalinyartii rag iyo dumarba xoog bay ugu soo biirayaan diinta Islaamka. Sidoo kale Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo Canada lixaad xooga ayay dadkoodu ku qaadanayaan diinta Islaamka. Ruushka iyo Shiinahana iyaga qudhooda waaba kuwa ugu badan ee maanta muslimku ku nool yahay, oo ah kuwa ugu badan diinta Islaamka inta kusoo biiraysa. Waxay intaa ku dareen oo kale ay yidhaaheen dalalka Latin American ee Hispanicska, ama maxay ahayd afka Spanishka ku hadla, si xoog u la hadlay ayay dadka qudhoodu qaaradda South America ay diinta Islaamka u qaadanayaan. Pew Research Centerka aan hore inoogu soo sheegay waxay leeyihiin 2004 ilaa 2010 diinta adduunka ugu badan tirada badani waxay noqonaysaa diinta Islaamka. Waxay sheegeen in xawliga ay ku korayso diinta Islaamku, khaasatan dalalka aan hore muslim u ahayn, ay ka badan tahay inta bani aadamku u dhalanaysa adduunka korkiisa. Macnaheedu maxay tahay? Sanadka maanta ah ee 2022, hadday 500,000 caruuri ku dhalato adduunka korkiisa, 500,000-ka in ka badan ayaa kusoo biiraysa dad diinta Islaamka sanadka laftiisa. Macni intii dhalatay adduunka oo korkiisa oo dhan intii ku dhalatay, in ka badan ayaa kusoo biiraysa diinta Islaamka sanadkiiba. Waxaa la yaab leh oo ay isweydiinayaan, maxaa ugu wacan dadku in iyaga oo diin haysta oo diin ku dhashay in ay ku soo biiraan diinta Islaamka? Maxay tahay asbaabta keenaysa? Waxay isweydiinayaan oo kale dad ku dhashay diimo kale oo Kristan iyo Yuhuud iyo waxay doonaan ha ahaadaane, diintoodii maxay uga tegayaan oo ay diinta Islaamka u qaadanayaan? Su-aalaha isweydiinayaan reporteriskaasi aynu soo maqlay waxaa ka mid ah, dumarkii 75,000 ayaa Yurub kusoo biiraya ayay leeyihiin diinta Islaamka. Dumarkii oo xorriyad haysta oo siday doonaan u dhaqmaya, siday doonaan u labisanaya, waxay doonaan samaynaya, siday doonaan u hadlaya, maxaa ku kallifaya bay isweydiinayaan reporteriskaasi inay ku biiraan diin odhanaysa sidaa waxaa ma cuni kartid, waxaa ma cabi kartid, sidaa uma labisan kartid, sidaa uma hadli kartid? Freedom koodii maxay ugu bedelanayaan diinta restricted-ka ah ee aragtidooda qofka bini aadamka ah maxay ahayd silsiladaha ku xidhaysa? Su-aalaha ay isweydiiyeen iyo jawaabahooda waxaynu kaga hadli doonaa kuna maqli doonaa qaybta labaad ee barnaamijkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالعلم.